وزير كحيانك وزارة عدالة قلم دوق محمود قورة قوليد إيه قدوميها قبل كمودك عبد الرحمن علي ديريا إسحال أيام أنت سر رسمي أحاري قوقة جريحة فيسك حل انت خلافات كي يلقن كقال كعيو كاير قلنتي سايسك كاشدين وزارة عدالة فدرال كي قلم دوق إسلام مركان حفيسك سدحات إيه لغير قلية قلم دوق مناسبة دافور كحرونتا ايا وحا كقب دالي مسؤولين كسعوتي وزارة عدالة دقل مدوك مامول كقبل كمدوك اضياش لقن كهوغان كأورو كهوين كقبل يسراكيش اللامها املقا قبل كي يدقم دقال كعيو قدومياها قبل كمدوك عبد الرحمن علي ديري عيس على يانا وغرين كهالي وحا اورا شاقي ان قبل هان اي سول وين يانا فريتان كحفيس كالو تلاما ان اي فايدة اوغو جبت دادك دايا تاريه لكرين قالها راتسانا يان حقوق دو كما قلنا ان شاء الله وحن رجينا يا انو dad u tababaran loo sameeyay dadkaasna waxa laga rabaa inay sida cadaaladdu ku jirto ay wax leeyaan ay qof walba wax horta ay raayada quraanka wada xakamtum bayna nas anta xakumu bil cad wax walba cadaaladda waa waajib qof walba ku ah duusan cadaalad falina cadaaladdu ma aha ilaahayna si kamid tahay in allah nicma yuciidukum bihi in allah kana samiican basiir nicmada ilaahay ku siiyay cadaaladdu kamid سلطان عبد الكريم سلطان محمد محمود دقل او كمل حبني كتب قال مناسبه دافور كحروت على ياسنا بوغادي اسو انا حسي ان اودياش دقن كاي او فودين دونا حفيز كاني حلين تقلافين ان بلشده كدح دعاء دالد وا سيدي لا شيغي وا وباهنahay هورين وا او باهنين حدنا وا وباهنahay وحان ليدناهي وا سو دوينينا ان ددكا سيدي لا شيغي دد دنيار اهبا كبوخه وان عدالد هلين oo wuxuudii ku waayay inay cadaalad helaan ana oo ka hadda qabsan kirin wuxuudii laga haysto marka hadii mid madaniga iyo mid heer gobol iyo mid heer federaal ah ay saakay noo joogan waxaan leenahay soo dhawaada waa horumar ki galmudug horumarkii gobolka gaalkacyo waa ku faraxsanahay munaasabada daafurka intii socota ay ka hadleen salaadiin wax galad xubnihii ka socday ururka haweenka gobolka taliyaha qaybta booliska gobolka mudug gaashaan la dhexay qasim shirdoon cali oo isagu sheegay inay gacan ka siinayaan hay'adaha cadaaladda markastana ay diyaar u yihiin booliisku la shaqaynta hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda galmudug maxamuud guule guuleeda hadda xafiiskan nuxurku waxa weeye dacwadan dadban sidii la sheegay waa khilaafyada yaryar oo dadka ka dhexdhaca qofkaan awoodda u lahayn inuu maxkamadda tago bal dacwada furto dacwada aan munaasibka ku ahayn in ama ay tagto maarata meelaha oo iska fudud kaba soo qaad laba qof oo guri ku wada nool oo isku dhacday heshiinna waa ayagu isxallin waayay inay dadkan xalliyaan xafiiskan xalliyo haddii ay noqoto wax culus oo la dhammayn waadana loo gudbiyo boliiska oo xafiiskan u gudbiyo boliiska iyo maxkamadda iyo meelaha shuqulka kule marka waxa weeyaan in laga qaado culayska booliskii waxyaala fudud ay ku mashquuli lahaadeen maxkamadihii sidaas ka in laga qaado waxaan rabnaa inaad ii sheegno hadda in galmudug garsoorayaal la magacaabo maxkamad aasoo aan si leenahay waa bilow fiican inay shaqaynayaan cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo